للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواني في الله، وما لمتين نكواد مؤتمر كلاباد وسواق بن قابيي مساجد كتوفيق إسلامي سنتر نوروي أصلو، waxaynu gudageli doonaa haddii aan baydmo muxaadaradii labaad ee maanta oo ciwaankoodu yahay dhibaatooyinka qoyska, una diyaar u yahay inuu inoo soo jeediyo Sheikh Maxamed Cabdi Umal. Falyatafadal mashkuuran sheekhana. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ina alxamdu lilaah نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، الله سبحانه وتعالى أيام ويدي سنينا إني النوافجيو وحي سماها يا خير كوكوتشيرو كلمة أو كوسافسا sidii horeyba loo sheegay qoyska muslimka ah. Waxaan isleeyahay malaha mawduucan daaweyntiisa waxaa kaaga fiicnaan lahaa culimada idinla nool ama idinla noolaatay hadda ka hor. Sababtuna waxa weeye, waxaa ka mid a qawaacida الحكم على الشيء فرع عن تصوره بل إلى هذا الشيء مركز حكومة يسو وين تصور بو حكاه يستوي وين السفي عن وفه سنت هذيك لو واحد عايز هدي هذا أرنت السفي عن وفه سنين لنعيه إذا كلا قد السنة هذا السفي عن أجور هينين وحيمان كرتا أما دعي كرتا إن هذا حكم خلل صارت أما
sidii daawadeedu ay ku habboonayd si ka gedisan inaad u daaweyso. Waxaa la yidhaahdaa tashkhiiska iyo cudurka marka hore in la qiimeeyo oo cudurka la ogaado ayaa ka horeysa daaweyntiisa. mujtamacaadkiinan marka muslimka ah ee wadamada reer galbeedka yimid ee degay xaasaska ku yeeshay caruuraha ku leh, waxaa laga yaabaa cudurrada khaaska ee bulshooyinka haysta qoysaska ku nool wadamada reer galbeedka inay aada uga gedisan yihiin mashaakisha iyo cudurrada haysta qoysaska muslimka ee ku nool ama wadamada islaamka ama wadamadan ka nimid. siday dooniba ha ahaatee, mawduuca qoysku runtii waa mawduuc muhim ah. wixii ilaahay subxaanahu watacaala iga waafajiyo unbaan insha allahu tacaala ka odhan doonaa. waxaan allah weydiisanayaa subxaanahu watacaala inuu gafka iyo khaladka naga ilaaliyo, idinkana waqtiga aada wax dhegaysanaysaan inuu ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka idin geliyo. marka labaadna waxa aad maqlaysaan dad wax ku qaato oo ku intifaaca inuu ilaahay idinka dhigo subxaanahu watacaala. walaalayaal, saan horeba u sheegay, qoyska arrintiisu waqti hore iyo haddaba waa arrin mudan runtii in badan in laysdul taago, waa arrin mudan in badan in laga hadlo, waa arrin mudan in badan in laga sheekeeyo oo xal loo raadiyo oo cudurradeeda la daaweeyo oo si rasmiya runtii waxa weeyaan wax looga qabto. sababtuna waxa weeye, qoysku wuxuu asaas u yahay ama gundhig u yahay bulshada. bulshada iyo mujtamacuna waxay gundhig u tahay dowladda. silsilad ishaysata way marka. haddii qoysasku ay fiicnaadaan, bulshadaas qoysas bay ka kooban tahay. waa mujtamac xubnihiisa ay fiican yihiin, ay fayow yihiin oo nadiif yihiin. haddiise ay dhacdo inay ama qoyskii uu burburo ama meehe macnaha waxa weeyaan maaragtay xubnihii kaleeta ee qoyska ka hooseeya bulshadu nadaafaddii la rabay iyo qaabkii la rabay laga waayo, runtii way adag tahay mujtamacu inuu noqdo mujtamac sidii la rabay iyo dawrkii iyo kaalintii laga rabay qaata way adag tahay. waxaan jeclahay markaa inaan mawduuca dhowr qaybood u qaybiyo. qayb inaan darsigan maanta iyo muxaadaradan maanta aan ku qaadano insha allahu tacaala, qaybaha dambana jaanis dambe biidin illahi tabaaraka watacaala inaan la sugno ayaan jeclahay haddii aan la idmo. waxaan ku bilaabayaa hadalkayga allah baa mahad iskale subxaanahu watacaala. marka koowaad walaalayaal, rabbigeen wuxuu ku mahadsan yahay marka koowaad kamaal iyo dhammaystirnaan iyo wax laysku ammaano isagaa iska leh. wixii isaga ka soo hadhay waa dhiman yahay, ceeb buu leeyahay. isaga ayaa wuxuu yahay midka dhammaystiran oo meella ayna dhimanaan ka soo gelin. taa ilaahay mahad buu ku leeyahay, waa ku ammaanaya subxaanahu watacaala. talabaad ee rabbi ku ammaanaya waxay tahay wax kasta oo laysku ammaano oo aynu haysanno isaga xaggiisa ka yimaadeen. wamaa bikum min nicmatin famin allah thumma idaa massakum adduru fa ilayhi taj'aruun. wax kastood haysataan oo nicmo ah xagga ilaahay bay ka timid, markay dhibaata idin qabatana isagaad u dhawaaqataan oo xaggiisaad u carartaan. rabbigeen subxaanahu watacaala marka waxaan nahay oo dhan isagaa inaga dhigay, isagaa rabbi subxaanahu watacaala ina abuuray. abuuristeennii ninna kale muusan tashanin,
adigana lagama talagelinin, waalidkaana lagalama tashanin, cid ilaahay ku kaalmaysayna ma jirta subxaana wa tacaala. allana subxaana wa tacaala xaq iyo waajib ugumaadan lahayn inuu ku abuuro, rabbi isaga ku abuuray subxaana wa tacaala, adoon jirin buu adduunyadan ku keenay. markuu ina keenay rabbi subxaana wa tacaala xubnahan qiimaha badan iyo qaabkan quruxda badan inoo abuuray, ayuu haddana alla subxaana wa tacaala wuxuu inoo diyaariyey noloshan aynu ku noollahay. waxa nolosheennu u baahan tahay oo dhan baa laynoo diyaariyey. waxaa laynoo diyaariyey hoygii baa layna siiyey, waxaa layna siiyey cuntadii baa layna siiyey, waxaa layna siiyey cabitaankii baa layna siiyey, waxaa layna siiyey intaa markii layna siiyey. haddana shahwa ina qabatay oo shahwadii meeshaan ku gudan lahayn iyo nidaamkan ku gudan lahayn baa laynoo habeeyey. intaasoo dhan waxaa ka weyn allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey nidaamkii noloshani ay ku hagaagi lahayd. rasuul buu rabbi inoo soo diray, malag buu xaggiisa ka soo diray rabbi subxaana wa tacaala, nebi maxamed buu malaggii u yimid, fariintii ilaahay buu soo gaadhsiiyey, innagana nebi maxamed baa inoo keenay fariintii rabbi subxaana wa tacaala. waxaa laynoo keenay nolosheenna dastuurkii aan ku dhaqmi lahayn, hadday qoys tahay, hadday bulsho tahay, hadday qaybaha dhaqaalaha tahay, hadday dowlad tahay, haddii ay mujtamac tahay, haddii ay nooc akhlaaq tahay, hadday cibaadaad iyo wax ilaahay loogu dhowaado tahay, nolosheenna nooc kastoo ka mid a nidaamkii ay ku socon lahayd buu rabbi inoo soo dejiyey subxaana wa tacaala. waa kitaabka qur-aanka iyo dhaxalkii nebigeenna, sunnadii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. labadaasaa laynooga tegay. waa nicmada ugu weyn ee rabbi bixiyey subxaana wa tacaala. saas daraaddeed iyada marka la fiiriyo nicmada iyada ah, nicmada waxa kaloo dhan waxay noqonayaan wax yar bay noqonayaan. ilmaha lagu siiyey waa wax yar, qoysku waa wax yar, xoolaha lagu siiyey waa wax yar, caafimaadku waa wax yar, caqligu waa wax yar marka la garab dhigo diinta ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala iyo iimaanka. saas daraaddeed baa nebigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, allah subxaana wa tacaala wuxuu siiyaa adduunyada mid uu jecel yahay iyo ruuxuusan jeclaynba, laakiin iimaanka alla ma siiyo ruuxuu jecel yahay cid aan ahayn. haddii adduunyadu ay qiimo leedahay, alla subxaana wa tacaala dadku neceb yahay wuu ka qadin lahaa, gaalada muuse wax ka siiyey. xadiidka nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ka sugan baa rasuulkeennu wuxuu leeyahay, low kaanat idunya tazinu cinda allahi janaaxa bacuuda maa saqa minha kaafiran sharbata maa, hadday adduunyadu ilaahay agtii u dhiganto kaneecada garabkeeda, wax kaneecada garabkeeda leeg waa shay aad u liita wey oon qiimo gal ahayn. intaa hadday adduunyadu u dhiganto alle agtii, gaalada muusan ka babiya aka siiyen. laakiin gaalada waxaa loo siiyey ilaahay agtiisana qiimo ku lahayn. saas daraaddeed ba rabbigeenna wuxuu yihi subxaana wa tacaala, kullan numiddu haa-ulaa wa haa-ulaa'i min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura, kuwan gaaladaana waanu siin, kuwan muslimka ah mu'miniintaana waanu siin, labadooda midna looma diidin bu rabbi yihi subxaana wa tacaala. oo allow gaalada waad neceb tahay oo ma rabaadaan nagu yidhiye maad u diidid, adduunyadan qiimo agtiisa ilaahay ka lahayn subxaana wa tacaala. laakiin shayga qiimaha leh ma taqaana, shayga qiimaha leh ruux qiimo leh baa la siiyaa. shayga ilaahay agtii qiimo galka ka ah waa iimaanka iyo diintii akhlaaqda. saas daraaddeed iimaan iyo diin iyo akhlaaq ilaahay wuxuu siiyaa agtiisa mid qiimo kale, agtiisa mid qiimo kale oo magac ku leh oo mansilo iyo darajo ku leh yuu ilaahay diin siiyaa subxaana wa tacaala, raallina ka yahay. laakiin adduunyada wuxuu siiyaa mid ardaal oo liita oo ilaahay jiritaankiisaba diidan iyo mid mu'min oo ilaahay rumaysan, labadaba alla waa siiya subxaana wa tacaala. allah marka walaalayaal, nicmada ugu weyn ee inaan ku mahadinno ay waajib tahay qalbigeennana ay aad ugu weynaato waa nicmada diinta iyo iimaanka wey. waxaan kaloo dhan waa lagula wadaagaa, waxaan kaloo dhan waa lagula qabaa. haddaad wax cunto ood cunto haysato, xooluhuba waa cunaan. haddaad hoy haysato, xooluhuba hoy waa haystaan. haddaad wax cabto ood cabitaanka ku faraxsan tahay, xooluhuba waa cabbaan. haddii aad xaas iyo shahwo meel lagu guto aad macnaha waxay ku faraxsan tahay, xooluhuba shahwada waa gutaan. carruur aad leedahay haddaad ku faraxsan tahay, yacni waxa weye xooluhuba waa dhalaan. intaa wax lagu farxo weyn maaha. laakiin maxaa lagu farxaa?
waxaa lagu farxaa allah subxaana wa tacaala diin iyo iimaan inuu ku siiyo, akhlaaq wanaagsan inuu allah ku siiyo subxaana wa tacaala. middaasaad kaga socan tahay kagana qiimo badan tahay khalqiga intiisa kale kaga qiimo badan tahay, waana midda ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey khalqi uu jecel yahoo aad u yar, tiro yar buu ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. sida nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maalinta qiyaamada marka la tago aadam buu ilaahay u yeedhayaa subxaana wa tacaala aabbaheen. markaasaa rabbi wuxuu ku leeyay subxaana wa tacaala, aadamow naarta caruurtaada aad dhashay intii naarta loogu talagalay soo saar baa la odhanaya. markaasuu wuxuu leeyay yaa rabbi min kam, rabbigow inteen soo saaraa, boqolkiiba intee? markaasaa rabbi wuxuu ku leeyay subxaana wa tacaala, min kulli alfin 999, kunkiiba waxaad soo ka soo bixisaa 999 soo saar baa la odhanaya. waa maalinkaasuu yidhi nabigu sal alay wasalam, maalinka ay dhallinyaradu ciraysanayso oo middii uurka lahayd ilmihii soo tuurayso oo tin nuujinaysay ilmaheeday ah hilmaamayso oo dadkii aad arkaysa iyagoo ood moodayso inay sarqaansan yihiin, ma sarqaansane cadaabka ilaahay baa wey. khamra mayna cabin, darooga mayna isticmaalin, ma sarqaansana, laakiin wax hortooda ka muuqday la waalan yahay oo la wareersan yahay. maalinkaa marka yacnii allah subxaana wa tacaala wuxuu qadaray kunkiiba hal ruux inuu iimaanka siiyo, 999 in iimaanka laga qadiyo, cadaab ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. shayga marka walaalayaal qiimaha leh waa midkaa oo ruuxii ilaahay siiyeyna ay laazim tahay inuu garto oo qalbigaaga ay ku weynaato, haddayna taasi dhicin oo aan iimaankii islaamnimada ilaahay ina siiyey intaa inugu wareegsane khalqiyana uu ka qadiyey, qiimaha ay leedahay haddaad garan weydaan ilaahay subxaana wa tacaala waa idinka qaadanaya. wa in tatawallow yastabdil qawman gayrakum thuma laa yakunuu amhaalakum, baa la yidhi subxaana wa tacaala. haddaad jeedsataan ood khayrka iyo wanaagga nacdaan ood ka jeedsataan, kuwa idinka fiican buu ilaahay idinku bedelanayaa. kuwa markuu idinku bedeshana idinkoo kale noqon maayaan. yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti illahu biqawmin yuxibuhum wa yuxibuuna, ruuxii diinta ilaahay nace oo ka tagow oy qiimo la yeelan weydow, waxaad ogaataa waxba lagugu fali maayo. alla wuxuu keensani kuwa jecel isaguna uu jecel yahay, diintiisa fuliyo u shaqeeya, raalli ku ah oo ku qanacsan oo allah subxaana wa tacaala miyuu kuu baahan yahay, mise adaa u baahan? ma adaa u baahan allah subxaana wa tacaala, mise wuu kuu baahan yahay diinta ilaahay? ma adaa u baahan, mise wax weye iyadaa kuu baahan? allah khalqigiisa uma baahna subxaana wa tacaala, waxbana inagu fali maayo. yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila allah wallahu huwa alghaniyyu alxamiid, war idinkaa allah u baahan ee alla waa idinka maarmaa subxaanahu wa tacaala. xadiidka nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka nabigeennu odhanayo, kulligiin haddaad isu tagtaan oo dhammaantiin aad yeelataan ka idin kulliita qalbigiisoo kale wada yeelataan, mulkigaygi iyo boqortooyadayda waxba yeeli maysaan. ka idin ku fiican haddaad qalbigiisoo kale wada yeelataan ood wada fiicnaataanna, mulkigayga waxba ku kordhin maysaan idinka iyo shaqadiinni iyo camalkiinnu. allah waxba uma dhimi karno, samadani waxba uma dhimi karno, dhulkani wax inoo noqon maayo, qoraxdu wax inoo noqon mayso, maamulkan ilaahay waxba kama bedeli karno, laakiin adigaa waxaa tahay miskiinka tabarta daran, caqliga aan lahayn, garashadiisu kooban tahay, aragtidiisu kooban tahay, tabartiisu kooban tahay ee allah u baahan subxaana wa tacaala. allah innagaa marka u baahan walaalayaal sharcigiisa, haddaan isaga aynan qabsaninna shaki ma laha inayna adduunna khasaarayno, aakharana inaynu meel xun ku socono, oo labadii nololoodba inaynu halaabayno shaki ma laha. walaalayaal, marka mabda'an qiimaha badanee ilaahay inoo soo dejiyey subxaana wa tacaala waa mabda' aan waxba ka tegin, waa mabda' wax walba inoo kala dhigdhigay, waa dastuur ilaahay ka soo degay oo bini aadam uusan feegaarkii ahayn, wax bini aadam ku feegaaray oo uu macnaha wax weye sameeyey ma, laakiin waxaa soo dejiyey allihii subxaana wa tacaala samaawaadka iyo dhulka abuuray. wuxuu kuu sameeyey qoyskaaga iyo nidaamkii aad ku dhisi lahayd iyo qaabkaad u maamuli lahayd, nidaam buu ilaahay kuu dejiyey subxaana wa tacaala, meel la aadan ka helin, bulshada aad ku dhex nooshahay, xidhiirka idinka dhexaynaya, xuquuqda idinka dhexaysa, nidaamkaad ku socon lahaydeen, allah baa soo dejiyey subxaana wa tacaala, meel kale ka heli maysa.
wax lamida iyadoo kale inaad meel kale ka heshay rajal lagama qabo. Dowladdii iyo nidaamkeedii iyo dastuurkeedii iyo maxkamadaheedii iyo calaaqaadkeedii dibadda iyo kulli yacni waxa weeye nidaam dhammaystiran oo isagoo kale aydan meel kale ka helin buu ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Uma baahna inaynu macnaha innagu maskaxdeenna ka shaqaysiino inaynu dejinno, uma baahna. Keliya wuxuu u baahan waa bisil yahay qaata oo cuna, waa diyaare qaata oo ku dhaqma, wax badan inoogama baahna. Laakiin waxay arrintu ka go'daa inaad ku qanacsantood rumaysan tahay, diyaarna u tahay inaad ku dhaqanto. Waxa mashaakil ina haysto dhan insha allahu tacala waa xalismay qoysku. Marka walaalayaal, mabda'aas asaasiga ah in soo sheegnay ee ilaahay inoo soo dejiyey mabda'a isaga ah in lagu saleeyo ayaa asaaskiisa. Halkaas ayay qodobka koowaad wax ka bilaabanaya taa iyadaa, lianna waxa weeye qoysku arrin la dhayalsan kara ma aha, waa asaas noloshu, asaas badan iyo asaas u yahay. Inuu asaas yahay waxaad ku garan kartaa guriga marka la dhisayo. waxaa jira dhagax la yidhahdaa dhagaxa asaaska oo gurigu ka bilowda, bulukeetiga ugu horeeya guriga la dhigo ee ku taagan yahay dhagaxa asaasiga ah bulshada. waxaa u ah qoyska uwa inay arrintu saas tahayna waxaad ku garan kartaa allah subxaanahu watacaala markuu aadam abuuray, nabiyullaahi aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, markuu allah abuuray oo carrada iyo dhulka ka abuuray, tilaabadii xigtay waxay ahayd wehelkiisii nolosha kala qayb qaadan lahayd inuu ilaahay u abuuro subxaana wa tacaala. qoftii dumarka ahayd ee nolosha la wadaagi lahayd baa isaga laga abuuray laftiisa. xawa sida rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka ku sheegay, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum alladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kaiira wanisaa. allah iska jira baa la yidhi subxaana wa tacaala, cadaabkiisa iska jira, ka baqa. allahaasi waa midka idin abuuray oo naf keliya idinka abuuray, nafta uu idinka abuuray xaggeedana ka abuuray, xaaskiisii ka abuuray. waa aadam nafta laynaga abuuray, xaaska laga abuurayna waa xaaskiisii xawaa. aadam iyo xaawo markii la abuuray waxaa samaysmay qoyskii ugu horreeyey oo lafdhabar u noqday bulsho la yidhaahdo bini aadam. xaawaa la abuuray. intaan aadam wax kaleba loo samaynin, mar alla markii jannada intuu ka yimid dhulka uu yimidba, intaan macnaha dhulkaba la keeninba, xaawa ayuu alla ku lamaaniyey subxaana wa tacaala. qoys bay noqdeen. halkaasaa marka waxaa ka bilowday tarankii bini aadamka. wabatha minhumaa rijaalan kaiira wanisaa'a, dumar fara badan iyo rag fara badan baa marka ka farcamay aadam iyo xawaa. arrintu marka qoysku ahamiyadda uu leeyahay waxaad ka garani, bini aadan markuu ilaahay asaaskiisii asalkiisa abuuray waxaa lagu xijiyey inuu qoys noqday. qoyskaasaa marka carruurtii ka dhalatay, bini aadamka intiisa kale ka tarmeen, dumarkii ka yimaadeen, raggii ka yimaadeen, dariiqada keliyatee marka bini aadamku ku tarmi karo ayaa waxaa laga dhigay rag iyo dumar inay isu yimaadaan. ilaahay baa qadaray subxaana wa tacaala, waa qorshe rabbi subxaana wa tacaala. laakiin mas'aladu waxay ku tusaysaa ahmiyadda uu qoysku leeyahay. unugga koowaad inuu yahay, unugga koowaad hadduu hallaabo oo geedku uu jirridda ka xumaado, jirridda iyo salka hadduu ka xumaado, iyo inuu caleentii laamaha ka xumaado way kala tahay. geed jirridda ka xumaaday ama xididada ka xumaaday waa u dhammaatay, waa dhacaya. macnaheedu waxa weeyaan haddii qoysku xumaado bulshadaasi inay jirtaay way adagtay, haddii qoysku uu kala furfurto bulshadii waa kala daadsantay, haddii qoysku uu isku dhaco cudurro galo macnaha nadaafadii iyo qiimihii uu waayo iyo xishmadii bulshada dhan xishmadda waa waayaysa, hadduu qoysku barakaco bulshadu waa barakacsanta, hadduu qoysku nabadgeliyo waayo bulshadii nabadgeliyo la'aan, hadduu qoysku diin la'aan ku dhacdo bulshadii waa diin la'aan. asaaska loo noqonaya marka saldhigga u ah bulsho haddaad maqashiyo mujtamac waxa weeyaan waa qoyska. qoysku hadduu dhisan yahay bulshadaasi waa dhisantay. talabaadii waxa weeye oo ahmiyadda qoyska ku tusaysaa mustaqbalka dadka lagu talagashan yahay inay nolosha hogaamiyaan oo carruurta ah madarasada ugu horreysa iyo meesha ugu horreysay ka afbartaan ay ka soo baxaan ay waxbarashadooda iyo thaqaafadooda iyo aragtida iyo ka qaataan waa qoyska wey, waa aabihii hooyo
iyo caruurta ka waaweyn mustaqbalka ragga hogaaminaya meeshay ka soo baxaan intaynan iskuul la geynin jaamacad la geynin dad kale aynan afkooda dhegaysanin waxa ay dhegaysanayaanoo wax ka qaadanayaanoo wax ka arkayaanoo wax ka maqlayaan waa qoyska iyo bulshadiisa kooban afraadda bulshada qoyska ee kooban ayay caruurtu wax ka qaadanayaan meesha wixii yaalla hadduu xun yahayna caruur xunxun baa bulshada u soo baxaysa midho xun baa usoo go'aya bulshada usoo go'aya haddii meesha waxa yaalla uu hagaagsan yahayna caruur wanaagsan iyo midho wanaagsan baa bulshada usoo go'aya mustaqbalka bulshadaasina waa hagaagayaayo dee rag fiican baa usoo go'aya midho fiican baa usoo baxayo berrito ay lagu tashan karay arrintaa rabbi rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaa tilmaamay nebigu wuxuu uhi sallallahu calayhi wasalam maa min mawluudin ila yuuladu cala alfitrati bu nabi uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajjisaanihi kama tuntaju lbahiimatu bahiimatan jamcaa hal tajiduuna fiiha min jadcaa buu nebi uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh mid kasta ilmo kastoo la dhalo marka uu dhalanayo waxaa lagu dhalaa caqiide toosan baa lagu dhalaa islaannimuu ku dhashaa isagoo hagaagsan oo ilaahay qalbigiisu uu ilaahay yaqaano ayuu ilmuhu dhashaa markuu dhasho oo bulshada uu qoyska dhex yimaado kadib labada dhashay ee markaa gacanta ku haya ee uu ku dhex korayo ayaa waxa ay haysteen ayay markaa kadib siiyaan hadday yahuud ahaayeen yahuudi bay ka dhigaan hadday nasaaro ahaayeen nasraani bay ka dhigaan hadday majuus ahaayeen dabka caabuda majuus bay ka dhigaan ilmihii majuusi ka dhigaan markii hore muxuu dhashay isagoo hagaagsan buu dhashay laakiin yaa sumaday yaa mabda'an xun ka dhaadhiciyey yaa sidan u dhigay waalidkaa sidan u dhigay nebigu tusaaluu ka bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi ilmaha xoolaha neefka xoolaha markuu dhasho wuxuu dhalanayaa isagoo dhammaystiran oon dheg ka jeexnayn dheg aan go'nayn meella ka sumadnayn isagoo dhammaystiran buu dhalanaya hadhow markuu dhasho oo ilmihii neefka ahaa uu koro ayaa marka waxaad bilaabanaysa in dhegta laga gooyo dhegta la jeexo meel laga sumado yacni waxa weeye ninkii lahaa ayaa sumadduu rabo ku samaysanaya markiisa hore laakiin wuxuu dhashay isagoon sumad lahayn isagoon meella ka jeexnayn isagoon meel la go'nayn ilmaha yarka ah ee guriga ku dhex dhalanaya ee qoyska dhexdeeda imaanayaay saasoo kale ku imaanaya isagoo dhammaystiran caqiide toosan islaam ah hagaagsan ayuu imaanaya laakiin yaa sumadaya hooyadii aabbihii baa sumadaya hadday yahuud yihiin sumaddii yahuuday siinaya hadday majuusi yihiin sumaddii majuustay siinayaan haddii ay yihiin macnaha waxa weyaan maaragtay nasaaro yihiin yacni sumaddii nasaaraday siinayaan yacni waalidka ayaa wuxuu yahay meesha koowaad ee ilmuhu wax ka qaata wey haddii waalidku akhlaaq uusan lahayn ilmaha guriga ka soo baxaya akhlaaq ma leh hadduusan waalidku diin lahayn ilmo aan diin lahayn baa guriga ka yimaada haddii ayna waalidku yacni waxa weeyaan aynan daroogada iyo waxyaalaha maandooriyaha iyo waxyaalaha isticmaalaan ilmo waxaa ku koray oo ay la quman tahay baa meesha ka yimaada haddii waalidku hagaagsan yahay oo dad quman oo diin leh oo ilaahay ku xidhan ay yihiin ilmo diinle baa guriga ka soo baxa wahaakadaa meesha koowaad iskuulka koowaad madrasada koowaad ee ilmuhu wax ka qaato waa qoyska muhimmad wey marka sideedabana bulsho haddii la doonayo in wax laga qabtaay oo mustaqbalkeeda wax laga qabtaay meesha wax laga dhisaay waa caruurta matalan tusaalan idin siinaya reer galbeedku matalan markay kusoo duuleen caalamulislaamiya ay kusoo duuleen oy doonayeen khazulfikri maskaxda inay kaga duulaan duulaankii iyo dagaalkii ciidamada iyo waxyaalahan inta laga baxay laysku dayay caalamulislaami fikrad ahaan iyo manhaj ahaan in loola dagaalamo dagaalku wuxuu ka bilowday dadkii da'yarta ahaa iyo caruurtii iyo manaahijtii waxbarashada in laysla helo meeshaasa wax ka bilowdeen markii intaa laysla helay caruur waxaa soo baxday aan calaaqo la lahayn taariikhdii dheereed ee islaamka aan calaaqo la lahayn guushii muslimiinta aan calaaqo la lahayn bulshadii muslimka aan calaaqo la lahayn diintii islaamka wixii qiimo lahaa oo dhan agtooda ayna qiimo ka lahayn limaada li'anna waxa weeyaan
waxaa lagu guuleystay intay da'yaraayeen in la dhisto oo la samaysto oo sidii la rabo loo sameeyo. Meeshaasina arrintaasina waxay ku tusaysaa ahamiyadda uu leeyahay qoysku, ayay ku tusaysaa bini aadamka tarankiisa ayaa ku xidhan qoyska. Haddii uusan qoys jirin, bini aadamka tarankiisu ma jirayo. Saas daraaddeed baa shareecada islaamka iyo diinta islaamku waxay walaalayaal inagula talisay oo aada ugu dadaashay sidii loo dhisi lahaa qoyska, loo dhisi lahaa qoyska dhismihiisa lagu dadaalalay. Limaada? Lianna jiritaankii bini aadamkaa ku xidhan. Haddaan qoys jirin, bini aadamkii ma jirayo. Haddii la yidhaahdo sida xoolaha oo kaleeto, meeshii layska soo gaadhaba labadii isa soo gaadhaba waydinkaa, oo qoys dhismaya ma jiro, waajibaad ma jiro, xuquuq ma jirto, laba laysku og yahay oo bulshada ku yacni waxa way bulshadu isku og tahay, oo hebel iyo heble la yidhaahdo nin iyo xaas isu ah ma jiraan, nin walowba meeshaad soo gaadha shahwadaada ku guda hadday noqoto, macnaheedu waxa weeye waxaa lumaya carruurta iyo xuquuqdii, iltizaamaadkii, korintii, jiritaankii bini aadamka waxaana lumaya. Hadday noqoto sida xoolaha intaad tuurto un oo kulaylka ku hayo un isdhaafiso un iska dhaqaaq, bini aadamkana aad arkaysaan ma jirayo. Adiga waxaad ku soo kortay aabba kugu xisaabtamaya iyo hooye kaa naxaysa iyo dad mustaqbalan kugu xisaabtamayo oo beerkoodii iyo jirkoodii qayb ka mida aad tahay, ayagaa ku halgamaya, kuu rafaadaya, hooyadii baa kugu rafaadaysa, aabbihii baa kuu shaqaynaya. Waxay taasi ku timid waa guurkan iyo qoyskan ilaahay subxaana wa tacaala isku lamaaniyey. Taa haddaynan jirin, bini aadam ma jirayo. Bini aadamkaad arkaysaan qoyskaas iyo unugga qoyska ayuu ku jiraay, bini aadamka tarankiisa iyo sii socoshadiisu ma ay soconayso. Saas daraaddeed baa rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ina amray in qoyska la dhiso. Oo rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi waankixu lyaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadli. U guuriya buu rabbi yihi subxaana wa tacaala bulshadiiyey kuwa aan hoyga lahayn, ragga aan lahayn xaasaska lahayn, iyo dumarka aan ragga lahayn u guuriya buu rabbi yihi subxaana wa tacaala. Hadday fuqaro yihiin oo waxba aynan haysanin, ilaahay baa deeq. Waa ka nebigeenna odhanaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saddex ilaahay baa subxaana wa tacaala xaq iskaga dhigay inuu u kaalmaynayo. Saddexdaas waa ninka guurdoonka oo guursanaya asagoo ujeeddadiisu ay tahay inuu ku dhowrsado oo zina iskaga ilaaliyo, ilaahay baa xaq iskaga dhigay inuu caawinayo, u kaalmaynayo. Ka labaad waa ninka addoonka oo sayidkiisa la heshiiyey oo mukaatabka la yidhaahdo oo doonayo xoolihii uu ku xoroobi lahaa oo sayidkiisa siin lahaa, ilaahay baa u kaalmaynaya buu nabi yuhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Midka saddexaad waa ninka duulaanka oo jidka ilaahay subxaana wa tacaala ku maqan wey. Saddexdaaba ilaahay baa damaano qaaday subxaana wa tacaala oo xaq iskaga dhigay inuu kaalmayno. Marka in yakunuu fuqaraa yughnihim allahu min fadlihi, hadday fuqaro yihiin oo waxba aynan haysanin, allaha subxaana wa tacaala baa deeqaya, isagaa wax siinaya. Idinku u guuriya buu rabbi ilaahay subxaana wa tacaala u guuriya. Rasuulkeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayh, raggii saxaabada ahaa ee ka codsaday inay xiniyaha isgooyaan xilli xoolana ayna haysanin, xoolo ay ku guursadaanna ma haystaan, guurna waa u baahan yihiin oo shahwadii waa haysaa, niman ku mashquulsan weeye masaalixda iyo danaha muslimiintana way ku mashquulsan yihiin. Markaasay u yimaadeen nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxay ku dhahdeen nebi allow, waxaan rabnaa inaan ilaahay diintiisa u go'ne iyo aakhare u go'ne kulaylkan iyo shahwadan dhibkeeda si aan uga nasanno, xiniyaha ma iska goynaaba. nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa diiday, maya buu nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maya, diintani ma aha diintii sidii suufiyadii nasaarada oo kale duurka la geli jiray ma ahee. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin qoray raadiyo oo wixii ilaahay idinku talagalayna shahwada ku guuta buu nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ama waa isdhufaanaynaa iyo xiniyaha isjaraynaa iyo maya, raggii guursan maynayo. Saddexda ahaa midkood uu yidhi anigu caawo dhan baan soo jeedayaayoo seexan maayo, midna uu yidhi anigu maya hilibba cuni maayo weligay, ninna uu yidhi anigu dumarba weligay guursan maayo. Nebigu wuxuu yihi sal alayh wasalam, anigu habeenkii qaarna waan seexan, qaarna waan soo jeediyo waan cibaadaysan, maalmaha qaarna waan soomi, qaarna waan afurnaan, hilibkana waan cuni,
dumarkana waan guursan, sunnadaydaa ninkii ka leexdow iga mid ma tihid buu nabi yuhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Sunnadaydaa guursiga ninkii ka leexdow iga mid ma tihid buu rasuulku yuhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Limaada? Lianna guurku waa sunnatu lambiyaa, rususha ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebiyada sunnadii iyo caadada laga soo gaadhay, jidka laga soo gaadhay waa guurka. rasuulku marka waa diiday salawaatu rabbi wasalaamu calayh raggii damcay inay aakharo un isaga go'aan oo cibaado ilaahay u go'aan oo dhib iyo caruur iyo rafaad iyo adduunyadiiyo kadeedkeeda ka tagaan, nebigu waa diiday salawatu rabbi wasalaamu calayh, guursada buu rasuulku yuhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaad garan kartaa marka ahmiyadda ay diinta islaamku siisay qoyska iyo dhisidiisa. waxaa ka mid ah nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh si khaasa wuxuu ula hadlay dhallinyarada, oo dee dhallinyarada nebigu wuxuu ula hadlayaa mawduuca uu kala hadlaya baa waxay yihi wuxuu yahay mawduucay dhallinyaradu kaga firfircoontahay odayaasha iyo dadka da'oobay. wuxuu nebigu yuhi sallallahu calayhi wasallam, yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, buu nebigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. dhallinyaradiihay ciddii kharashka guurka ka bixi kartaay ha guursato, buu nebigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. ha la guursado, bal nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxa uu inugula dardaarmay in guurka la badiyo, lanna nebigu sal alay wasalam wuxuu ku xisaabtamayaa sida uu inoo sheegay aakhare marka la tago oo rususha nin walba uu keensado dadkii raacsanaa, waxaan doonayaa ummaddaydu inay badato, buu nebigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. yacni waxa weeye saas daraaddeed calaa hada alasaas qoysaska muslimku inuu bato, bulshadu ay barakowdo, qoyskii markuu dhismo caruur baa ka imaanaysa, marti buu yeelanayaa, mudanuu yeelanayaa, yacni waxa weye xidid buu yeelanayaa, qaraabuu yeelanayaa. waa si qaab ay bulshadu isu dhexgasho u xidhiidho weeye. qoyskii marka sinaba loogama maarmo, waa asaas lagama maarmaan ah. sidaas daraaddeed baa nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiid saxiixa wuxuu ku yidhi, tazawajuu fainnii mukaathirun bikum alumama yowma alqiyaama walaa takunuu karuhbaaniyati nasaara, buu nebi yuhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. xadiidka imaamu albayhaqi baa soo saaray, sheikhu lalbani calayhi raxmat ullahi wuxuu leeyahy waa xasan. xadiidku wuxuu leeyahay ha noqonina, buu nebi yuhi sallallahu calayhi wasalam, sida nasaarada suufiyadoodii duurgalka ah oo kale ha noqonina. nasaarada iyo kristiyaanka waxay lahaan jireen ma aqaana hadda inay leeyihin kaleete, niman intay adduunyada iskaga dhex baxaan oo meelaha baadiyaha iyo hawdka iyo intay ka dhistaan meelay ku cibaadaystaan, halkaa dadka kaga go'ah oo meeshaa ku cibaadaystay lahaan jireen, oo naag aqoonin, guur aqoonin, caruur aqoonin, shaqo iyo ganacsi aqoonin, kuwaasoo kale ha noqonina, buu nebi yuhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. diintan ma aha sidii ruhbaaniyadii nasaaradoo kale, waa xaniifiyatu samxa, waxa uu rabbi ku kulmiyey adduunyadii iyo aakharadiiba waa idinku kulmiyey. saaca wa saaca, saacadna diintaada, aakharadaada, mustaqbalkaaga, saacadna xuquuqdaadii adduunyada iyo biilkaagii daas. xandalat alasadi saxaabigii la odhan jiray waa ka nebiga sal alay slam u yimid. xandala alasadi saxiix muslimku ku yaala xadiis, abubakr sidiiq buu u yimid. markaasaa wuxuu yihi abubakarow, ninkii la odhan jiray xandala waa munaafaqoobay, isagaa isku wada. markaasuu wuxuu yihi war maxaa taa waxa sheegaysa, war waan munaafaqoobay buu yihi. war seed leedahay oo seed ku munaafaqooday. wuxuu yidhi nebiga markaan la fadhino oo ilaahayna xusuusinayo oo janno iyo uu nooga warramayo naar nooga warramayo, waxaad moodaa buu yidhi qalbiganaga siduu u saamoobayo sidii annagoo jannadii iyo naartii arkaynoo kaleeto. markaannu ka tagnana oo caruurtii iyo xoolihii iyo hantidii markaan dhex gallana, wixii qalbiganaga ku jiro dhan waa halmaamayna. isbeddel baa qalbiganaga ku dhacay. saas daraaddeed munaafiq baan ahay, munaafiq baan ahay. munaafiq baa isbeddel lagu yaqaanaay. abubakr sidiiq buu sheegay markaasuu yidhi abubakar, war aniga laftayda dhibka waa ay haystaay, bal ina keen buu. aniga laftaydaaba kula qabee, bal ina keen. waa israaceen rasuulkay u wada tageen salawaatu rabbi wasalaamu calayh. xandala hadla wuxuu yihi nebi maxamedow, xandale waa munaafaqoobay. maxaa dhacay buu nebigu sal alay slam. wuxuu yidhi nebiyow, tanaa na haysata, markaan kula joognoodna waan inayso janni iyo naar inaan aragnaad moodaa. haddaan kaa tagno oo xoolihii iyo caruurtii iyo dhexgalana, isbeddel baa nagu dhacay. nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ilaahay baan ku dhaartay haddaad ahaan lahaydeen oo daa'imi lahaydeen markaad ila joogtaan sidaa tihiin, haddaad daa'imi lahaydeen malaa'igtaa jidadka idinku salaami lahayd, buu nebigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. walaakiin saacatan
وساعةً يا حنظلة بو نبي صلى الله عليه وسلم عليه ساعد إيا ساعد بو نبي صلى الله عليه وسلم عليه محل قوة ده ساعد الدنيا ده ساعدنا آخر ده بني آدم باتهاي شهوة اللغو ساري واتشبات باللغو ساري عرور باكوه تعلق ده حاس باكوه تعلق نفتا دي إيو دوني دي دي باكوه تعلق ده ساس درا دي ساعد الدنيا ده ساعدنا آخر ده ديها المامي. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وحكم إذا ذاتك قارننا يا إله أدونك وناك نسي آخرنا وناك نسي عذابك إله نجي إلالي. وحكم ري جروب كلاه. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما لهم في الآخرة من خلاق. يعني قروا حاجة تيجوا عرنا إله أدون جو حنسي إله حوالا إسي دعدي سوا أنت إله حوالا إسي هيه إله عرور إسي هيه إله حاس يقدر هيه إله جوري يقدر هيه إله قاري يقدر هيه إله آخر وحسي وكم بشرته قاموس كيسية جدول كيس هذا بعد نبا قلب آخر وحسي هيه كم بشرته قال الله إلهي وحي سبحانه وتعالى وارد لي عيسيه كواس لكن كوا إلهي أماني وحوي وكوا الدنيا ذو دي إيه آخر ذو دي بإسكوة طول آخر ذو دي لك عنده ميد كتابة يقول شرطة الدون كو دي لك عنده بدح بكواس وما الله بدي دي سبحانه وتعالى إلهي بابا إنه قل قال لي دين مركزة وحسوك اللي ترتوي معها دين تي النصارى ده إلهي الدور كقلع قناعتك كتقع مقالويك كتقع تكنولوجيا ده كفا إذا سنينا يعني هرو مركة قافة حضارة كتغة دور كقل أو روبانيو أو سوفيا النقضة دين في أوراني الزماء دين في إسلام ساسمة أي وحي لا ده وحي سكوة ده حقنا هو بضننا دين عهداد وبضنن إسلام لنك آخر أوبط إلا نيادة الرأس مال والرسمي صوما تنوار بلانسيت بريت اللقاء نقاق إيه حداد دين عهو بضنن إسلام لنك آخر أوبط لكن لنك أدو يمايا سكوة ده وحي ساسا لدون يا معنى ولا لي المركة يعني الرسول كان صلوات ربي وسلام عليه الساس ونليه سلدا استمركة وحن ولتشدة قيسك لاسمه سوى مبدأ كم ذا مبادئ أساسك الدين تيني محمد لي من صلوات ربي وسلام عليه الساس ومعنا طيب أنا نما أن المركة معها مشاكشة قيسسك هستمحيت خاصة قيسسك يورب يمريكنك iyo nolosha reer galbeedka dhex yimid mashaakisha haystay say u yala mashaakisha haysta waxa ka mid ah qoysas oo kuwa ugu halisan qoysasku waxay qarka u saaran yihiin ama dhacdayba taqriiban in badan ku dhacday in badanna ay qarka u saaran yihiin inay ku dhex milmaan مجتمعات في أيوة مادين محيّل المجتمع سامين بولي تأثير بولي سي آذن أذيك الدريمين المركع أيو حكو السينية نقنكيس تقاليد ديس وحيا لها الرميسين أخلاق ديس أذيك لكن وحلقة يابا إناد فيليسو weerar muuqda in lagu soo qaado gurigaaga weerar lagu soo qaadiyo xaaskan oo marada laga dhigo oo ilmahaagi weerar lagu soo qaado oo adoo arkahay ay ku muuqato la kaxaysto yaani saameynta bulshooyinku ay sameeyaan oo ruuxa ku sameeyaan saas ma aha waad iskaga dhex noolaanaysa saameyn badan ma dareemaysid qalbigaaga marka hore wax iska bedelayaan isbedelka qalbigaa soconaya uu soconaya marka dambana saameyntu waxay u soo gudbaysaa noloshii qaybaheedii kala gadisneed ee qoyskii soo gudbisay. Mushkiladda ugu weyn ee haysataas bulshadu inay saameyn leedahay waxa ku garan kartaa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Nin baa u soo dacwooday saxaabadiisa ka mid ah wuxuu ku yidhi rasuulallow nin aan daris nahay nin aan daris nahay ayaa idhiba si kasta intaan yeelay buu ninkaasi dhibkiiga dayn waayo nebigu wuxuu ku yihi sal alla alay slam waxaad samaysaa
alaabta guriga ku jirta intaad soo saarto wadada kusoo daadi buu nabigu sallallahu alayhi wasallam. alaabtii buu soo saaray, gurigii ka soo saaray, wadadii buu ku daadiyey. markaasuu is ag taagay alaabtii oo wadada daadsan. dadkii jidkay hayaan waa la soo marayaa marka. ninkii soo maraba wuxuu leeyahay, war maxaa kugu dhacay? maxaa guriga kaa soo saaray? nin deris oo xun baan leeyahay oo meeshan oo idhibayo gurigii aan la joogi waayo, habaar allah kugu rido, inkaari kugu dhacda, war ninka laga nabadgeli waayo muxuu ah? waa qoladaas waa dhaaftay. kuwo kalaa soo maray, war maxaa kugu dhacay? ninaan deris nahay baa idhibayo guriga iga soo saaray, balaaye allah ku rido. qolo walbo martaba warka u sheegaba yacni waxay ku turtaa, habaar bay ku turtaa. ninkii markuu arkay waxa ku socda ayuu intuu yuuri, war ninyahu raalli ahow, raalli ahow, dib dambena kuu dhibi maayo, ballan baan kaa qaadayaa, adigoo raalli ah alaabtii soo cesho, guriga ku soo noqo. isagaa alaabtii la daldalay oo guriga ku celiyay. dib dambe ninkii dhib dambe oo u qabsaday ma jiro. bal u fiirsa rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qaabku wuxuu daaweynayay bulshada, cadaadiskeeda iyo bulshada ta'siirkeeda iyo saamaynteedu wax u dul qaadan kara ma jiro, uma adkaysan kara. maxaa yeelay adiga bini aadam haddaad tahay waxaa la yidhahdaa alinsaanu kaa'inun ijtimaaciyun baa la yidhahdaa, waa makhluuq isagoo oo dhan inuu bulsho ahaado, bulsho ku dhex jiro ay laasim ku tahay. keligaa ma noolaan karta, keligaa ma noolaan karta. haddii wax walba inta guriga lagu dhigo, hoolkan haddaan dhex fadhino, inta cuntadii lagugu diyaariyo, cabitaankii lagugu diyaariyo, wax walba ood rabta halkaa lagu dhigo, lagu yidhaahdo keligaa ku noolow, dadkana lagaa kaxeeyo, cadaabka ugu badan unbaad mudani, dhibka ugu badan unbaad mudani. sababtu maxay tahay? waxaad u baahan tahay waxaad la noolaato, waxaad la sheekaysato, waxaad wada joodtaan, waxaad haasawdaan, wax kula mid ah ood u heshato baad u baahan tahay. waa nolosheenna qaybaha asaasigaa bay ka mid tahay. waxaad ku garan kartaan rabbi subxaanahu watacaala qur'aanka ayadda fi suurati tawba ku jirta, saddex nin oo waxaa jirtay saxaabada ka mid a oo dagaalkii nebigu markuu u baxay tabuk ka hadhay. munaafiqiin badan baa ka hadhay, laakiin saddexdaasi waxay ahayn saddex nin oo fiicfiican, laakiin waxoogaa adduunyaa reebatay. markuu nebigu dagaalkii ka soo noqday ayay nebiga u yimaadeen sal alay wasalam, markaasay u cudur daarteen, yacni waxay u sheegeen sababtii reebtay inay u hadheen gardarro, inay u hadheen iyo garla'aan, wax sababoo reebay iyagoon jirin inay iska hadheen. nebigu sal alay wasalam wuxuu ku yidhi kac iska taga, ilaahay baa arrinkiina xukumi doone. waa tageen, amar baa la soo rogo, nebigu wareegtu soo saaray uu leeyahay nimankaa lalama hadli karo, wax la hadli kara ma jiro. nimankii dadkii baa ka wada aamusay, bulshadii waa dhex joogaan, wasaajidkii waa imaanayaan, meelihii laysugu imaanayo waa joogaan, laakiin assalaamu calaykum hadday dhahaan wa calaykum assalaam wax dhahaya ma jiro, salaan xataa laga qaadi waa. afartan beri markay u dhammaatay iyo haddana xaaladii lasii adkeeyo waxaa la yidhi naagihiinnana ka fogaada. markii hore dumarkiibaba la joogeene, xaasaskiinnana waxaa la yidhi ka taga. rabbi subxaanahu wa tacaala nimanka xaaladda qabsatay markuu cabirayay iyo dareenkoodu meeshuu gaadhay iyo sida ay cidhiidhiga u galeen, wuxuu rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala wa cala athalaathati aladiina khulifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat wa daaqat calayhim anfusuhum wa dannuu an laa malja'a min allahi ila ilayh. dhulkii baa ku cidhiidhiyamay oo naftoodii baa ku cidhiidhiyantay. dhulkii waa waasac, laakiin adiga dhulkani wuxuu waasac kuugu yahay bulshadaad ku dhex nooshay, sheekada lagugula sheekaysanay, naftaadu waxay waasac tahay, faraxsan tahay markaad dadka dhex joogto oo lagula sheekaysanayo ood weheshanayso ood wada joogtaan oo haasaawaysaan. laakiin bulshadaasi maanta hadday kaa aamusto, dhulkani wuxuu kula noqonay dhulkaa taqaanayba ma ah, bulshadu bulshadaa taqaanay ma ah. bini aadam baynu nahay marka, ma kala maarano oo bulsho kama maarno. bini aadamku waa kaa'in ijtimaaciyo, bulshuu ku dhex koray, bulshana kama maarno. ha ahaatee bulshada aad ku dhex nooshahay adiguna waxbaad ku biirisaa iyaduna waxbay kugu biirin, saamayn baad ku leedahay iyaduna saamayn bay kugu leedahay, waxbay kaa bedeshaa adiguna waxbaad ka bedeli kartaa. tayib, laakiin kolba
haddii lagaa badan yahayna adaa lagu bedeli, haddaad badan tahayna adaa wax bedelay. Haddii lagaa badan yahay, hata Soomaalidu tidhaahdo dad kaa badan iyo biyo kaa badan ba way ku hafiyaan, midna iskama caabin karto. Weerarka afkaarta iyo akhlaaqda kaaga imaanaya bulshada aad ku dhex nooshahay, inta aad iska caabin karto si kasta adaad u dalaasho, waa muddo kooban. waxay la mid tahay sidii matalan adigoo biyo socda, biyo socda oo aada u socda, togagga oo kaleeto biyahoodu markay rogmanayaan oo aada u socdaan, adigoo ka hor yimid oo kaleeto oo ka hor dabaalanay oo biyihii ka hor tegey, tayaarka biyaha qaabkuu u socdo inaad u raacdo mooyaane, haddaad ka hor tagto ood tidhaahdo xoog ku mar, muddo gaaban baad dabaalan kartaa, muddo gaaban baad dabaalan kartaa. Wixii ka dambeeya waad raaci qasab. Si kasta haddaad dabaal u taqaano ood aqoon kasta u leedahay, muddo gaaban baad biyo kaa hor yimid aad iska celin kartaa. Waa daali marka dambe, waa inaad isdhiibto aad ku qasbanta. Waxaan kaaga socda, bulshada kaaga socda, aad ku dhex nooshahay, inta aad iscaabin kartood iscelcelin karto, waa muddo gaaban oo aada u gaaban. Waxaad ku garan kartaa bulshooyinkii muslimka ahaa ee soo degay waddamadan reer galbeed ee innaga soomaalida qaxeenna ka horreeyey, markaad u timaadeen ayaga iyo bulshaday u yimaadeen, u malayn maayo farqi weyn inuu dhexeeyo, u malayn maayo farqi weyn oo la taaban karayo nolosha qoyskooda iyo caruurtooda iyo iyaga iyo wax weyn uma dhexeeyo. Innaga soomaalida muddadii aad timaadeen hadda 17 sano taqriiban baa la joogaa waddamada, sannadihii horeed imaanayseen qaabkaad wax u arkayseen iyo aragtidiinna iyo qaab nololeedka qoysaska iyo yacni fikirkiinnu qaabku ahaa iyo xataa akhlaaqdu qaabkay ahayd iyo maanta siday tahay farqi weyn baa u dhexeeya. Bal ruux walowba adigu miisaan gooniyaysasa maanta iyo shalay isku mid maydaan ahay. Wahaakadaa waqtigu waa ku wadayaa, adiguna waad sii dabcaysaa, yacni waad sii soconaysaa, naf yar baa marka dambe kugu soo hadhi. Bal caruurtaada u kaadi, kuwii ku dhashay u kaadi, yacni dadka macnaha waxa weeye da'yartaa u kaadi, odayaasha waaweyn ee iyagoo waaweyn oo waxoogaa maskaxdoodu samaysantay, diin ahaan u samaysmay, akhlaaqdoodu samaysantay, bulsho islaam ku soo dhex koray, kuwa unbaa laga yaabaa hadday wax ka hadhi karaan inay wax ka hadhaan, wuxuun hadday hadhi karaan oo baaqi noqonaya kuwa unbaa hadhan. Saas macna. Ama generationkan generationka ku xiga asaga waxa weeye rajo badan lagama qabo. Sababtu maxay tahay? Waxaa laga yaabaa duulaan toosa inta lasoo weeraray inaan lagu odhanin gaalow oo kaniisada gal oo diinta islaamka nac oo akhlaaqdii aad xagga kala timid waa waxun inaan lagu dhihin baa laga yaaba. Laakiin maxaa heerkaa ku gaadhsiiyey? Waxaa heerkaa ku gaadhsiiyey maalin walba waad dhaqmaysaa, maalin walba waad dhaqmaysaa, maalin rinjiga si kasta rinjiga waa u adkaado, geed aday kasta haddaad tahay dhaqitaanka maalin walba kugu socdoon baa kaa tanbadanaya marka dambe. Saas marka taa weye midda laynooga digayo, ta'athurka iyo saamaynta bulshadu ay keenayso wax layska celin karo layska caabin karo maa, waana midda keentay shareecadii nebi maxamed ilaahay ku soo dejiyey subxaana wa tacaala iyo diinta islaamku inay ina tidhaahdo war bulsho aan idinla fikrad ahayn oon idinla diin ahayn iskama caabin kartaane ka dhex taga. Haddii xal uun diintu heli karto in laysku dhex noolaan kara ah, xalka waa la keeni lahaa. Laynama yidhaahdeen taga, guura laynama dhaheen, hijrooda laynama dhaheen, carara laynama dhaheen, waxaa layna dhihi lahaa mee idinkuba waxbaad gudbin kartaane weerara oo macnaha waxa weeye afkaartiina gudbiya, laakiin rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan inoo muuqan nin baa u muuqda, rasuulkiisa waxaa u muuqda waxaan maanta inoo muuqanin. Shareecadu waxay wax ka fiirinaysaa meel aynaan annagu waxba ka fahmi karin. Waa middaa midda loolaya marka meesha ka carara oo bulsho aan kula fikradayna ku dhex noolaan oo reerkaagaan ku dhex noolaynin wax kale laguma leeyahay, waxaa lagu leeyahay marka ugu dambaysa iyadun baa ka adkaan doonta. Marka wax lala lex jeclaabo, lex jeclo wax lala lex jeclaabo oo ruuxu uu macnaha waxa weeye uu yacni u naxo diintaa ugu qaalisa. Haddii maanta lagu yidhaahdo intaas shilima haysato dhanna waa lagaa qaadan, caruurtaadoo dhanna waa lagaa qaadan, xaaskana waa lagaala wareeg, soomaydan qaxdeen ya wadaad intuu idinka yimaado Afrika iyo carabta
warqaxa oo hijrooda in yidhahda miyaad u baahanta ya haddii xoolahana laydinka qaadanaya caruurtana laydinka qaadanaya si halhaleel ah halhaleel oon xataa isweydiin lahayn baad u qixi lahayd soo ma xataa laysma weydiiya war xaggeen u qaxna xataa maydaa isweydiisan wax ka qaalisan baa laakiin laydinka qaadanayaayo maalinba qayb la goosanayo wax ka qaalisan caruur ka qaalisan xaasas ka qaalisan dhaqaale ka qaalisan muxuu yahay waa diin waa akhradaadii waa akhlaaqdaadii maalinba qayb baa la goosanaya laakiin waxa weeye iyada u qiximayne xoolo laakiin waa u qixi lahay taas xoolo dartood waa u qaxayna laakiin diin la carara maya taas waan ugada sababtu maxaa u tahay leanna waxa weeye shaygu kolba qiimaha agtaada uu ku leeyahay ayuu ama dhib kugu qasbaa ama kaa joojiya waxaa aad qiimo inoolalo inala weyn waxyaabahan kale laakiin diintu wax weyn bay nalamaha hadday doonto ha tagto hadday doontana ha joogto saas maa hadday doonto ha tagto hadday doontana waa joogto hadday doonto ha dhaawacanto hadday doonto ha qasanto yani waxa weeyaan almuhim waxa weeyaan muslim baan ahay ummaddii nebi maxamed baan ahay ummaddii nebi maxamed haddaan ahayna ummaddii maxamed jannadee wada geli waxaasa inaga dhadhacsa janno waa garanti meel bay iska taalla iyadu ha war warkaasi war jira ma warkaasi war jira ma meesha laynaga soo galay halkaa rasuulkeenu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh man khaafa adlaja waman adlaja balaga almanzil alaa ina silcat allahi haaliya alaa ina silcat allahi aljanna buu nabi yuhi salawatu rabbi wasalaamu calayh war ninkii habeenkii ninkii cabsanaya oo jidka ka baqayaayo habeenkiibuu socotayay oo guuraa maaqaana waxaad ka timaadeen waddankii waad lugayn jirteen ruuxu markuu ka cabsanayo maalintii qorax iyo gaajo iyo oon iyo habeenkii baa la lugeeyay oo jidka la maraa ninkii cabsanaya habeen buu lugeeyaa habeenkii ninku lugeeyana meeshuu rabay buu gaadhaa war ilaahay badeecadiisu waa qaali badeecada ilaahayna waa jannada buu nabi yuhi salawatu rabbi wasalaamu calayh wax rakhiisa ood bilaash ku helaysaan ma aha wax rakhiis oo bilaash lagu helayo jannada ilaahay waa ka weyntaa subxaana wa tacaala walaalayaal marka bulshada aan ku dhex noollahay mashaakisha inaga haysata waxaa ugu weyn milankaas aynaan is-ogeyn een bulshada ku dhex milmayno rasuulkeennaana sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh sida dadku ay bulshadu iyo dadku isu saamaynayaan oo afkaarta isu weydaarsanayaan wuxuu nebigu yuhi sallallahu alayhi wasalam ruuxa xun ka la fadhiya ee la degan wuxuu la mid yahay sidii ruux la fadhiistay midka biraha garaaca oo kaleto baasha buufimada haysta baasha buufimadaee dabka lagu shido ee markuu dabku ka damaba ay ku huriyaan buufimadaasoo kale u haystaa birna wuu garaacayaa kaasoo kaleaad la soo fadhiisatay kaa markaad la soo fadhiisato laba mid wey ama dambaaburada iyo dhuxusha ilan dabkii buu hurinayaa dhuxusha dulduulaysa iyo dambaaburada dulduulaysa inay kugu dhacdo maryaha kaa gubto waa mid ama waxaan dabka ku jira iyo waxaan uu shishidahayo urkiisa iyo qadhmuunkiisa inaad ku rafaado labadaa mid ka mida weeye haddaad la soo fadhiisato ruuxaas dabka shiday ruuxa xun iyo bulshada xun la degganaanshaheedu taasoo kale ka dhigan yahay haddii midkaasi uu maryaha iyo calalada iyo jidhka iyo dhimbil kaaga soo dushay ay ku gubayso bulshooyinkan aan dhex degannahay ayagu maryo kaa gubi maayaan laakiin diin bay gubayaan dhimbisha bulshada ka soo duulaysa markaba waxay ku dhacaysaa qalbigaagay gubaysaa iimaankiibay gubaysaa akhlaaqdiibay gubaysaa yacni waxa weeye wanaaggiibay gubaysaa qiyamkii iyo wixii sharaf lahaa ee xishmad lahaa oo dhan bay gubaysaa marada hadday kaa idinka gubaan mara meel kaleun baad ka heli lahaydeen mara la'aan baydaa noqoteene laakiin wax qaaliya nebigu siduu ka wado salawaatu rabbi wasalamu calayh xadiiska waxa weeye shayga qaaligeed haysato ayuu gubaya ruuxa wanaagsan iyo bulshada wanaagsan la noolaanshaheedu wuxuu la mid yahay oo kaleeto nin cadar haysta ninka barfuumka ama cadarka iibiya adoo u yimid oo kale la soo fadhiista ama waxa weeyaan fadhiisigaad timid imaanshaha aad timid ee la soo fadhiisatayba baad udayga helaysaa udgoonka ama meehe wuuba kaa iibin oo waad intifaacsan ama meehe wuu iska kaasiin oo bilaash buuba kugu siin ruuxaa cadarka iibinaya faa'iida la'aan ka tegi maysa dhibna kaasoo gaadhi maayo
bulshada wanaagsan ku dhex noolaanshaheeda iyo dadka wan wanaagsan la saaxiibidooda waa nooca dadka xunxun iyo bulshada xun ku dhex noolaanshaheeduna waa taa hore oo nebigu ku tusaaleeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh ninkaa dabka shiday annaga marka isma ogin iskamana war hayno laakiin waxaa gubanaya qoysaskii baa gubanaya sistemka iyo nidaamka qoysaska ilaahay ugu talagalay inay u noolaadaan waxaa bedelaya sistemka iyo nidaamka bulshadan aad dhex timaadeen qoysaskooda u nool yihiin mana kari kartaan mana caabin kartaan mana iska celin kartaan nebigeennu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil buu nabi sal alay wasalam war ninku ruuxu ruuxa uu saaxiibka la yahay buu ku diin yahay oo la diin noqonayahay ciddaad la saaxiibaysaan ka fiirsada buu nabi yuhi salawatu rabbi wasalaamu calayh adoo quman oo diin leh oo khayr badan haddaad ciyaal suuq saaxiib la noqoto maalintaduma ciyaal suuq baad noqoni adoo akhyaar ah haddaad kuwo ashraara la saaxiibto maalintaduma ashraar unbaad noqoni adoo qiimo leh haddaad kuwo aan qiimo lahayn la saaxiibto maalintaduma qiimo daran baad ku soo dhici limaada inayna waxba kuu sheegin baa laga yaabaa laakiin dhaqankoodaa ku saamaynaya marka saamaynta bulshooyinku ay isku samaynayaan ama adiga kugu yeelanayaan waa maskale iska cad nabigeenu wuxuu uhi sal alay wasalam laa tusaaxib ilaa mu'minan ruuxaan mu'minayn aan la saaxiibin hana la degin deriskaaga shaaricaaga dowladdaad ku hoos nooshahay bulshada aad yacni kugu wareegsan kulligood waa waxaa saamaynaya noloshaada saamaynaya mushkilada horta ina haysatahay kow oo qoysaskana haysatahay waa mawjadaas iyo dabaylaha xoogga badan ee haya weerarkana ku ah wixii dhaqan iyo diin u ahaa kow mushkilada koowaad taas mushkilada labaadi waxa weeyaan isdiwaajiyatu talaqi wa tarbiya almutacaarida haddii bini aadamka ilaahay subxaana wa tacaala siduu qur-aanku ku sheegay maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi allah subxaana wa tacaala ruuxa bini aadamkaa laba qalbi uma samaynin waa hal qalbi buu leeyahy xubinka qalbiga la yidhaahda ee bini aadamka wax qaadaayo waa hal meel waa hal mid ruux laba qalbi leh ama laba wadna leh ilaahay ma abuurin subxaana wa tacaala maadaama ay saas tahay wadnaha iyo qalbigu mid hadduu yahay hal mabda' buu aqbali karaa hal mabda'ah buu aqbali karaa laba mabda' wadnaha isuguma tegi karaan allah subxaana wa tacaala xubin uu abuuray oo aad u cajsho badan wey oo jidhka meesha xarunta laga maamula xubinkaa yarka ahee jidhka xaruntiisa ah laba mabda' ma wada qaadan karo kufri iyo iimaan ma wada geli karaan dhaqan islaamka ka soo jeeda iyo dhaqan gaalo ka soo jeedana ma wada geli karaan qoyskii muslimka ahaa dhaqan gaalo ka soo jeeda iyo dhaqan diinta islaamka ka soo jeeda isuguma tegi karaan laba shay oo iska soo horjeedo oo dab iyo biyo isku ah meel kuma kulmi karaan mashaakiisha marka haysata waxaa ka mid a qoysaskii waddamadan reer galbeedka yimid waxaa ka mid a dhaqankii xagga ay kala yimaadeen oo islaam ahaa dhaqankii halkan ay ugu yimaadeen oo gaal ah labadaasaa kala jiidanaya marka labadaasaa kala jiidanaya laba dhaqan ruuxay kala jiidanayaani akhiiran marka dambe wareer unbuu ku soo bixi wareer unbuu ku soo bixi rabbi qur-aanku ku tilmaamay subxaana wa tacaala masaladaas dhowr aayadood baa lagu tilmaamay shareecada islaamku waa diiday haba yaraatee ruuxa muslimka qoyska muslimka dowladda muslimka ah halkaan nidaam ee ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn inay mid kale ku barxaan waa diiday rabbi subxana wa tacaala wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili jidkaygii toosnaa wakaa buu rabbi yihi subxana wa tacaala jidadkaa yaryarkaa ee ka leexanaya dhinacyaha maraya ha raacine isaga keligii mara jidkaa toosan waa qur-aanka iyo sunnada nabigeena sal alay wasalam waa isaga midka la doonayo nolosheenoo dhan inuu noqoto qoysaska in lagu saleeyo maamulka qoysku ku salaysmo qaab dhaqanka qoysku ku salaysmo tarbiyada carruurta ku salaysmo bulshada maamulkeeda iyo nidaamkeeda iyo xidhiirkeedu ku salaysmo rabbi subxaana wa tacaala kugu talagalay taa wey nidaam kale marka haddii uu lagu garab wadaay bini aadamkii ma qaybsami karo bini aadamkii ma qaybsami karo bal rabbi subxaana wa tacaala tusaalaha uu bixiyey fiir
ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا بوالد سبحانه وتعالى الله وحو تسالة سمينيا نين أي وذليهين كوح بكالحية ضد بدن بكالحية وأضون سيدية بدن بأسكولة سيدية إسكولة أوكد حيانا أيجا من إسكوك الصونين ضد إيجوا إسخلاف سون شن إلى اللحن إلى طبنن وحا إسكولة أيجا لفت ودوب إسديدا أضون كلا أو هل نين أليه أو هل ميل أمرك كقاتنا واكا إسكولة لبدا سمسميهم بالله سبحانه وتعالى لبدا سمسميهم هل ميل إنك كذب بس هل إله لذا هل شرع لذا هل نظام لذا هل دين عقود الشيء ده أدي الرير كابو وامد بين آدم توصل كسب بحكره قيس توصل حاجة كسب بحكره لكن قيس نور نظام عيسكو هيستا حاجة نظام كرير قلبك كاك الشيء ده نيا حاجة نظام كي إسلام كاك الشيء ده نيا حاجة نظام كي سومالي هاي تقاليد دي عادات كي بتشيء ده نيا قيس نوعا سوكالته أو بقول ندم إسكو هايستان ووريري ولا شك في ذلك مال حظ بنقص رعية ربي سبحانه وتعالى مرك مدو نوت المميتاوي حشكنا كمتشرو تا إلهي سبحانه وتعالى إنوت المميت إن ندم كأو قيس كأبوت لك علي حدي أو قيس كمري وايا أو ندم يكالته يرقم مكالته أوقاته إن أفساد يشك كمتشر ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض برب سبحانه وتعالى حق هذو راعي لها سير ربان سماوات كي يدونالكو ويفساد لها فيني آدم كو سير ربان سي نلشو ذا الربان سي عقيدة ذا الربان سي عبادة ذا الربان مقن كأيدون يان وحي يهود تشستين هذو حق راعي لها سمادونا مرد سناتين ونكونا مرد سناتين ويفساد لها قويس كبقل كالنظام كأمر قادنا ياي ويفساد يا waa wareeraya ma hagaagsanaanayo ma deganaanayo xasilooni male qas ka bixi maayo caruur wanaagsan ka soo bixi mise maxaa yeelay boqol nadaam baa u taliya boqol nadaam buu ka amar qaataa markan uu ku socdaa marna kan uu ku socdaa markan uu khilaafaya markan uu khilaafaya haba yaraatee waxaan hal nadaam lahayn maba socon karay samaawaadkan iyo dhulalkan aad arkaysaan ربي وحوري سبحانه وتعالى لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا سماوات كان يلولكني حدي إلهي كرون الله أهين أي لهان لهايين ويفساد لهايين برب سبحانه وتعالى وحي كتشران ومالين كأنه أرقنا إلى مالين كمان تهل نظام بيكو سعودان قل راح دي ميل بيكا صوبة حيسا ميشي بيقول نعدا ضيحي وصوبة حيا ميشي سيبقوا نعا يعني وحوي السمدي واردستان تهي وحي سبدل كمان مغضو ذيعتر أمباهنا للكي وارد السنيهاي بين آدم كي سيدي سيبو أترميا ندام كان وحك السعدان معنى هذا وحي كتوصي سهل إله باكدن بي حديث لكن إلهي فربضان أي شري لها أيان وميشن يعني وضم ما ملاي مرد السنادين تصف فقل ندام بين آدم كما سعون كرو بقل ندام ما وضم ما ملي كرو لبن ندام كمرد حين كرو مشكلة ده مركا إنا هاي ستاي وحي تاي قيسس كيني أينو ماشان لنمت أو أينو كسو كرني مجتمع يبيع معينة أو ندام معينة كلهم دين إسلام نقن كذا أو دين عيادنا أه أو دين تي أينو شيغن إنه معنى وإسلام نبدا شيغن إنه ثانا إنو لنمت وحا إنا قبصدي مركا موجد أن سهلنين أو برشا سميسان عريقة حذي ديستي نظام كيدو أوسن سهلنين يعني وح الله وحي كباهين لهيد وبرنامج كيدو كفدين لهيد وإمكانيات هايستته أيان مركا كسو عد عدعنا نين مركا وعوي يعني بدوين كل عد عيوكم نين بدوين كل عد عيو بيه إسكما دورو إسكما إلا لين كرتين مركا وحا مركا هاليسيادة إنا هايستأكم ده وخطر ده وقوف ربضان إنا هايستأكم ده ازدواجية ده قيسسكي مسلم كأها نظام كي إسلام كنا أي كسو بورين كي قالتنا أين اللقب صنين ودين مين قالوا بين ساس دراد الله ورد حظ بك الله الله دان قويسس كي مركة دباتوين كهيستا أي كم تهي
dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid a qoysaska wax la yidhaahdo runtii annagoo aad ugu jilicsan ama ugu dabacsan waxa la yidhahdo qaswulfikriga ama duulaanka maskaxda, khaasatan haddaynu nahay bulshadii soomaaliyeed ee wakhti dhow yimid. Saad ogsoon tihiin dad waxaynu nahay xadaarada iyo horumarka iyo tiknolojiyada iyo waxyaalahan adduunyada ee bini aadamka maanta maskaxda lagaga qaadayo, laynagu khayaamayo, ee laynagu sirayaay, dad aad ugu daciifiinoo ku liitaan ah, meelo tuulooyina, nolol iska bidaa'iya oo iska bilow ah, meel baadiye ah, dhulkaasaynu ka nimid. Waxaynu ku soo dhexdhacnay markaa nolol aynu inteenna badanba u aragno inay tahay jannadii la raadinayo. Janno laabanba ma jirto. Maxaa lagu gaadhay baa soo baxaysa doonta? Guryahan quruxda badan, wadooyinkan hagaashan, nidaamkan iyo kala dambayntan, nabadgeliyadan, waxaan maxaa lagu gaadhay? Waxaa lagu gaadhay idinkuna dhaqan baad lahaydeen oo idin dib riday, annaguna dhaqan baan leenahay na hormariyey. Horumarkiinnuna wuxuu ku xidhan yahay dhaqankaannu haysanay inaad qaadataan. Ma rabtaan inaad horbaxdaan, ilbaxdaan, nabadgelye heshaan, tiknolojiye heshaan, horumar samaysaan? Qaadta meeshaannu soo marnay soo mara. Intii tallaabo ee bulshooyinku reer galbeedku soo mareen soo mara la leeyahay marka. Tan soo qaata, tan ku xijiya, tan ku xijiya, tan ku xijiya. Markaa kadib aad magaalooyin qurquruxsan helaysaan iyo nolol qurux badan iyo nabadgelyo iyo nidaam iyo kala dambayn iyo tiknolojiya markaasaad gaadhaysa. Markaasaa waxaa laynoo adeegsanayaa wasaa'il runtii waxa weeye qaarkood khatarta ay leeyihiin wax la sawiri karaba ahayn. Telefishinkii baa lagu adeegsanayaa gurigii kuu dhex yaalla, idaacaddii baa lagu adeegsanayaa, joornaalkii baa lagu adeegsanayaa, waxaa lagu adeegsanayaa shaarici iyo jidkii baa lagu adeegsanayaa, iskuulladii iyo goobihii waxbarashadaa lagu adeegsanayaa, jaamacaadkii baa lagu adeegsanayaa. Muhimmaddu maxay tahay marka? Muhimmaddu waxa weeyaan in lagaa dhaadhiciyo adiguna waa dambaysaa waana lagaa horreeyaa. Waan dambeeyaa haddaad ictiraafto, macnaheedu waxa weeye raadkayga soo raacway marka. War dhaqankaad haysan jirteen ma fiicnayn, qoysaskiinnu say u dhaqnaayeen ma fiicnayn, waxbarashadiinnii way liidatay, jinsigiinna waa liitaa, diintiinnu waa liidataa, maxaan samaynaa? Taanada soo raaca waa inta, waa inta. Duulaanka marka maskaxda waa midka ka dhigay in badanoo innaga inaga mid ah in aynu raadinno sidii aynu u jili lahayn reer galbeedkiiyo dhaqamadooda. Dadkii da'yarta ahaa, dhallinyaradii, yacni dumarkii, qoysaskii, waaba la isgaadhsiin lahay meel laga gaadho. Dhaqankoodii baa sidii loo yaa tartan loogu jiraa sidii loo qaadan lahay. Markaasaa waxaa laysku ammaanayaa ninba ninkuu kaga horreeyey iyo qoysba qoyskuu kaga horreeyey buu ka ammaanayay. Labaa kala saari laanahay marka. Labada inaga isaga keen khaldan waxay tahay waxa la yidhaahdo horumarka adduunka iyo mas'alada dhaqamada iyo akhlaaqda iyo nidaamka nolosha way kala gedisan yihiin. Horumarka iyo xadaaraadka iyo ilbaxnimada iyo tiknolojiyada iyo waxani waa wax ummadaha oo dhan ka dhexeeya wey, waa wax la wadaago wey, waa wax islaamkuna uu dowr iyo kaalin ku lahaa oo meel soo gaadhsiiyey. Reer galbeedka iyo gaaladuna ay ka faa'iidaysteen oo markii dambe heer gaadhsiiyeen. Berritana waa laga yaabaa inta laga qaato ummado kale inay sii kobciyaan oo meelayna gaadhsiinin inay gaadhsiiyaan. Waa wax saasoo bulshooyinku isu dhidhiibaan wey, ninba maalin dowrkiisa iyo kaalintiisa u qaadanayo wey. Waxaan kadaata marka taasi waa noocaas. Laakiin mas'alaa jirto oo ka qiimo badan birtan la hagaajiyey iyo noloshan bini aadamkee la sahlay iyo facilitieskan faraha badan ee la bixiyey iyo wax ka qiimo badan baa jiroon innagu haysanno, laakiin gaal ayna haysan. Maxaan haysannaa? Waxaan haysannaa alqiyam alakhlaaqiya, diin iyo akhlaaq iyo dhisnaan iyo nadaafad iyo wixii bini aadam qiimo ku yeelan lahaa baynu leenahay. Sharaf buu ilaahay ina siiyey subxaana wa tacaala, sharafta rabbigeen ina siiyey, qoysaskeenna siiyey, innaga ina siiyey, carruurteenna siiyey, aynu asal u lahayn oo macnaha waxa weeyaan aynu ku dhalannay. Sharaftaasaa la doonayaa inaynu gadno, sharaftaasaa la doonayaa inaynu beecinno,
inaad u aragtaan loo baahan yahay ninkan aad la soo degteen ee daristeen inaad adigu kaga qiimo badan tahay dhankii bini aadanimada. Waxoogaa birta hadduu kugu dhaafayna birta weligeed baa laysku dhaaftay, yaa oo bir laysku dhaafay, de innagaa seexanay sax, innagaa ka seexanay, laakiin bir baa lagugu dhaafay macnaheedu ma aha bini aadanimadii iyo qiyamkii iyo akhlaaqdii iyo diin iyo wixii bini aadanku ahaa baa lagugu dhaafay maaha. Labadaa marka in la kala saaray u baahan tahay, innaga dhaqankii ilaahay inoo soo dejiyey qoysaskeenna ugu talagalay mid ka qiimo badan reer galbeed ma hayaan. Bal idinkaa iiga xogogaalsane, reer galbeed qoysas uma dhisna, caruurna uma samaysna, nin iyo naag isku kalsoon oo guri wada degan oo isku hagaagsan oona ma laha. sidaa ay u burbureen unbaan innaguna kusii soconnaayo burburkaasaan innagana wax moodayna. mas'alada aan doonayna marka inay naga dhaadhacdo waxay tahay, innagaa ka fiican dhismaha qoyska, nidaamka qoyska innagaa kaga fiican, dhismaha bulshada innagaa kaga fiican, diin baynu kaga fiicannahay, akhlaaq baan kaga fiicannahay. taa waa inaan dhahno nasoo raaca, taa waa inaan dhahno nasoo raaca waa inaan dhahno. annagaa idinkaga fiicane bini aadanimadii waad ka baxdeen, xoolaad u baxdeen xoolo, innahum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiilan, dhankii xoolahaad u baxdeen bini aadanimo hoos baad uga dhacdeen. markii akhlaaq la joogo iyo bini aadan wuxuu bini aadamku ahaa waad ka baxdeen ku soo noqdoo kaalay aan idin barne. laakiin haddii aad u baahan tihiin adduunyo iyo qaabkee baa maamul loo sameeyaa iyo qaabkee baa macnaha wax weeyaan maaragtay yacni wax weeye culuumta adduunyada oy ku hormareen oy ka midho keeneen aan ka faa'idaysanno. laakiin wixii qashinkoodii iyo akhlaaqdoodii iyo dhaqanxumadoodii iyo gurigooda qaabkay u maamulayeen taasiyaan marnaba maskaxdeenna laga dhaadhicinne, waan idinkaga fiicannahay yaynaana u arkin inay inagaga sitaan. waana dhib ina haysta runtii adduunyada iyo qalbigeenna say u gashay baa wuxuu keenay. haddii aadba dhankii adduunyada kor u fiirinaysaan ood marti u tihiin ood iyagu idin soo dejiyeen wixii kaloo dhanna inaad ku raacdaan, khaasatan dadkii macnaha caqli gaabnaa, dadkii aan horay diin u lahayn, dadkii akhlaaqdu ku liidatay inay dabayshu ina qaadaayo. aynu iskala reebno insha allahu tacaala. wakhtigii ayaa dhammaaday, muxaadarada qaybaheeda dambe biidin illahi tabaaraka wa tacaala wakhtiga dambe ayaan ka dhigi doonaa. hadaa billahi tawfiiq wa sallallahu wasallam calaa nabiyina muxamadin wa calaa alihi wasaxbihi wasallam. intaan su-aalaha aan geli doonaa insha allahu tacaala su-aalihii, su-aaluhu maadaama sheekhuna ka sheekeeyey inana aynu isognahay culayska qoysaskeena saaran waa lagu wareeray farabadnidooda iyo kala soocooda, sidaa awgeed waxaa jiri doona insha allahu tacaala bal nadwafiqiya oo ku saabsan insha allahu tacaala su-aalo kuwaasaa intii badneyd loo dib dhigay. intan xitaa hadda taale lagama gaadho, sidaa awgeed qofkii su-aashiisii waaya ha ku talagalo insha allahu tacaala inay isniinta iyo wixii loo gaadho nadwada fiqiga ay ku soo bixi doonta haddii abeedmo. sheekh, su-aasha koowaad waxay odhanaysaa, maadaama saa tilmaantay oo aad iyo aad u badan yahay burburka qoysasku isla markaana ay biyo nasitaan, maxaad nagula talinaysaa haddaanu nahay qoysaska soomaaliyeed ee deggan dhulka kan galbeedka? bismi illahi raxmaan raxiim. waxaan u malaynayaa ila tali jawaabta ka horeysa waxay tahay taladii ma qaadanaysaan, wax badan baa laidinla taliya haddaad qaadanaysaan, laakiin talo aan loo soo jeedin waxaan u malaynaya inaydaan nagu lagoynin. intaad waddamadan reer galbeedka dhex degan tihiin, wadaad kasta oo meeshan talo idinku siiyaay waa uu nin idinle badweyn baad ku dhex jirtaane, biyaha iska ilaaliya. adoo biyo ku dhex jira haddana biyihi miyaad iska ilaalin karta? wa masale adag. xalka haddii la yidhahda kama dambaystaa waa xalka in badan lagu celceliyey, in lagu celceliyana ay waajib tahay, inaad garuusataan ood fahantaanna ay waajib tahay, inaad fulistaanna ay ka seexan jirto. maxay tahay? waxa weeyaan nin badweyn ku dhex jiraay biyo iskama dhowreen, biyaha iyo badweynta intaad ka dhex baxdaan bannaanka istaaga, bannaanka uga baxa, markaasaad ingegaysaanoo qoyaanka aad iska ilaalin karta.
hadday noqoto bal sheekhow taasi waa adag tahay bal xal ka sokeeyaa raadi oo bal qiil loo raadi hadday tahay arrintu hadda waxa weeye qiilkii intaa ka sokeeya la heli karaay waxa weeyaan uun mar uun biyo haddii la waayo maxaa la sameeya ya hadoo dahaaro u baahan haddaad biyo weyda maxaa la sameeya waa la gebagabaystaa sooma wixii intaa ka sokeeya waa uun gebagabays boday sooma taqriiban marka ilaahay subxaanah wa tacaala haynoo kaalmeeyo waxaan idhi lahaa ilaahay subxaanah wa tacaala walaalyaal intaad kaashataan ood allaha tala saarataan ood iimaankii iyo kalsoonidii mu'miniinta lagu yaqaanay qaadataan sidii aad diintiinna u badbaadin lahayd in ku dadaalaan haddaad meeshan joogtaan ood caruur iyo xaasas keenteen bal waxaa la yidhahdaa maa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluhu waxaan la wada haleeli karin wixii laga qaban kara lagama tago intaad meesha joogto waxaad qaban karta qabo ama islaamiga iskuul caruur la geeyo reerkii iyo yacni waxa weeye islaamihii iyo qoysaskiiood hal xaafad soo wada dejisaan maraakiista islaamka iyo meelahaas khayrku ka socdood ka ag badataan idinka isla joogiddiinna oo badatay ee isfahashigiinna waxyaalahaas waa waxyaalo yaryaroo runtii la dhihi karo ilaa xaddi maa waa gabagabaysigaas iyo maaragtay moodhaysiga laakiin xalka rasmiga een mar walba lagu soo celinayo waa tii rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh qur-aankuna inoo jideeyey xal kaleeta ma lihin oo aan ka ahayn inaan caruurta iyo reeraha ka rarno waddamada reer galbeedka hadda wabillahi towfiq su-aasha kalena waxay odhanaysaa shiikh dunidan galbeedka waxaa aada u badan burburka qoyska waxaana keena qawaamadii ninka oo meesha ka baxda waxaana ka qayb qaata gabdhaha oo badanaa marka laysqabto gaalada uu xukun taga ama booliiska laga dacweeyo reerkii markaana laga dhex saaro marka muxuu noqonayaa xukuntan inay gabdhuhu aadaan ama u xukun tagaan booliiska oo markaa sidaa reerkii laga dhex saaro haddiise markaa caruurtaasi ay gaalowdo oo sidaa ay ku xumaato anigana layga dhex saaray ama layga qaaday miyaan dembi ku yeelanayaa ilaa maalinkii ugu horreysay bulshooyinkeenna waddamada reer galbeedka yimid aan u imid ilaa maalinka maanta su-aashaasi waa in soo noqnoqonaysa ilaahay amarkiisa ilmihii baa layga dhex saaray ee mas-uuliyad miyaan ku leeyahay iyo maxaad mas-uuliyad ugu yeelan weyda adaa keenay meesha ama lagaa dhex saara ama yaan lagaa dhex saarin ninka meesha keenay oo sababta u noqday adiga wey haddaad adigu sabab u tahay meelaad uga baxsanaysa ma jirto ilaahu maa bannaanka lagu tuurad sheegiye maa boqol goor bannaanka lagu geeyay meelaad kaga baxsanaysa ma jirto xilka iyo mas-uuliyadda adigaa mas-uul ah alrijaalu qawaamuuna cala annisaa yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi faarajulu raacin fii ahlihi wa mas-uulun can raciyatihi buu nabi uri sallallahu alayhi wasalam marka meela kaga baxsan maysa meelaad kaga fakanaysa ma jirto hadday ilmahaasi gaaloobaan ilaahay ma qadara subxaana wa tacaala kama dhigo alleh hadday gaaloobaan adaa mas-uulka haweentaas haddii diinteeda wax soo gaadha adaa keenay kuwa qaraabada aad tihiineed meeshan ku soo ururisay adaa keenay adaa sabab u ah taa macnaheedu maaha isaguna inuu beri yahay isagana waa mas-uul hadduu qaangaar yahay laakiin shaki kuma laha inaad qayb liba wax ku leedahay dembigiisa iyo khaladka uu galay mas'alada qawaamada ragga iyo mas-uuliyadooda iyo xilka ka saaran iyo guriga hadduu khilaaf yimaado see loo xalliyaa waa duruusaha inoo soo socda insha allahu tacala muxaadarada qaybaheeda dambe weyn xilliga un baan ka hadli doonaa wabillahi towfiq akhwaan insha allahu tacaala su-aashan ayaan ugu dambaysinaynaa haddii abeedmo su-aashu waxay tahay saa-ilku wuxuu leeyahay waxaan isu qabanqaabiyay sheekh inaan guuro kabacdina gabadhii waa iga diiday waxayna tiri anigu kula guuri maayo ee ifur kabacdina waxaan ku yidhi waan ku furayaa laakiin caruurtu waan kaxaysanayaa arrinkaas ayaana kaga xidhay furriinkeedii marka
miyaan dulmiyey haddii aan ku xidhay furriinkeedii inay caruurta aan kaxaysto dhul muslim la aado. caruurta waxa weeye shareecada islaamka siday qabto, labada waalid kolba xagga diintooda midka ay maslaxadooda ku jirto ayaa la raacinaya. haddii labada waalid ay noqoto in la wada joogi waayo, ilmaha waxaa loo danaynayaa intaan adduunyadooda iyo biilkooda iyo noloshooda laga fikirin, waxaa laga fikirayaa diintooda laga fikirayaa iyadaa mudnaanta koowaad leh. ninkaas oo su-aasha soo qoray waxaan dhihi lahaa, horta marka koowaad ilaahay subxaanahu watacaala kaasho, ilaahay kuu kaalmeeyo. marka labaad runtii maa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kahiir, waxaan inagu kasbannay oon shaqaysannay abaalkeedii un weeyey, meel fog kama imaanin, wax shalayto aadan ka fiirsanin un midhaheedii weeyey. ilaahay u tawadkeen subxaanahu watacaala oo allah u soo noqo, adaa khaladka galay, khaladkii aad gashay ciqaabtiisii unbaa maanta ku haysa. masalada labaad waxaan ku dhihi lahaa, reerka sidaas shalay u wada keentay maantana inaad u wada celin karto ku dadaal, farsamo aad isticmaashaba iyo si aad yeeshaba, ilaahay kaalmadiisana cusko, ilaahay baa wax fududeeya subxaana wa tacaala. gabadha inuu ilaahay qalbigeeda soo jeediyo, arrinta ku qanciyo, geed gaaban iyo geed dheer u fuul, asbaabteedii la himow. kuguma talinayo in aad reerkii caruurtii ka kala tagto, islaantii ka tagto, adiga keligaa cararto. haddii adiga keligaa cararkaagu muxuu macno leeyahy? adiga keligaa cararkaagu wax macno uu samaynayo ma jiro. caruurtii aad keentay iyo reerkaad keentay sidii aad ku badbaadin lahayd inaad ku dadaashay u baahantay. marka allah intaad kaashato subxaana wa tacaala, farsamo iyo qaabkii aad isticmaali lahayd kolley nin walba iyo tabtiisa iyo kolba sidii ilaahay u waafajiyay ku xidhan tahay. arrintuna waxayna ka fursanaynin oo kolley kolley aynan ka fursanaynin in aad sidii wax aad u sulsuulin lahayd oo wax u maaragtay u farsamayn lahayd oo aad ku dadaasho, laakiin marnaba kuma dhahayo reerkii ka dhaqa. gabadha furitaankeeda haddaad ilmaha isii ku xidho, hadday su-aashu waxay tahay kuma siinaya hadday ku tidhaahdo meeshana kaaga xoog badanta, nadaamkiina iyada garab siinahayo, hadda waxa weeyaan waan ku furin baad la taagnaan, xaaladii waad sii dhabtisay, waad sii xumaysay, xamasii hagaagin. asal ahaan ninku inuu yidhaahdo gabadha xaggeeda hadday diidmadu ka socoto, inuu yidhaahdo isfuro oo masaladii khuluca lagu saleeya waa heli kara, ilmaha diintooda hadday tahay waa la heli karaa. laakiin waaqican norway ka jira ama wadamada reer galbeedka ka jiraay waa waaqic si gooniya in wax loo cilaajiya u baahan, si gooniya in wax loo daaweeya u baahan waaqic, yacni ma aha yacni waxa weeyaan sidii inagoo xagga joognoo kaleeto loola dhaqmi kara ma aha. warka murtidiisa waxa weeyaan nin tuur leh sabuu u seexday isaga yaqaanay soomaalidu yidhaah xaaladda khaaska ah. bal waxaan ku dhihi lahaa culimmada kula joogtana aada ula tasho, adiguna ha ku degdegina xaaladda si fiican u daraasay, ilaahayna la kaasho subxaana wa tacaala. allana waxaan baryaynaa inuu gabadha qalbigeeda usoo jeediyo wixii khayra adiga iyo iyada iyo ilmahaba, samaan ilahay idin waafajiyo subxaana wa tacaala wabillahi towfiq. akhwaani, muxaadaradii kale xilligeedii baa la gaadhay, marka ma jirto wax yar ama nusa saace ma uu jiro, sidaa awgeed wax kixitan la yidhaahdaa ma jiro. muxaadaradii saddexaad ee sheekh shibilla ayaan gelaynaa, sidaa awgeed walaalayaal ha kicin haddii abaydmo fadhiya insha allahu tacaala. muxaadaradii sheekhana intaasay nooga egtahay. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.